wasiirka gaashaanniga Soomaaliya oo baarlamaanka mooshin degdeg ah ay ka keeneen shaqo joojin lagu sameeyay Cabdiqaadir Maxamed Nuur wasiirka difaaca Soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalka oo markan dagaal xoogan la galaya Mareykanka oo eedeyntii ugu weyneyd ku wajahaysa dhaliilna loo jeediyay kadib markii ay ku fiirsadeen jab gaaray ciidanka xoogga dalka geesiyaashii qarankeena gumaadka loo geysto oo markala laga falcelinayo xildhibaane gaaraya 107 xildhibaan oo mooshina degdega bilaabay wasiirka difaaca iyo taliyaha xoogga ayay ka geeyeen shaqo joojin ayuu Xamse Barre ku sameeyay wasiirkiisa gaashaandhigga u qaabilsanaya Cabdiqaadir Maxamed Nuur macluumaadkii ugu dambeeyay khilaafka jira iyo sidoo kale Xasan Sheekh oo go'aan qaadanaya ayaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno noo sheergareen muuqaalka ku faafi gruubyada oo la wadaag saaxiibada waxay naga xusuusinaa in leegta iyo sheerta muhiim ee noo tahay leeg la dhac muuqaalka saaxiibadna u gaaro sidoo kale rukuma barteenna oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka halkan aynu ku soo baahino waa hagaag aynu ku horeyno wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa baarlamaanka waxa ay ku sameeyeen mooshin degdeg ah oo xilka qaadisa kaa oo keentay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si degdeg ah u aqbalay go'aankii ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya oo kulankii ay ku yeesheen Muqdisho labada aqal ay ku dalbadeen in si degdeg ah shaqada looga eryo wasiirka difaaca oo ay ku eedeeyeen in markaasi uu ku lug lahaa si gaarana uu qayb kaga qaatay dhibaatada loo geystay ciidanka xoogga dalka isaga oo joojiyay amarna ku bixiyay diyaaradaha dagaalka Mareykanka in aysan tagi karin goobaha sida gaarka ciidanka dhibaatooyinka ay wajahayeen ciidamo dagaalamaya in ka badan 7 saacadood ayaa la soo wariyay in gurmad la'aan ay ugu dhammaadeen deegaanka Cuusweyne waana in ku dhow 200 oo askari oo isugu jiray ciidanka xoogga dalka qaybahooda kala duwan iyo kuwa deegaanka arrinta ugu weyn ayaana hadda waxa ay tahay in baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhiidhiyeen arrintan aynu ugu baaqeen golaha wasiirada in ay aqbalaan shaqo joojinta lagu sameynayo wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo lagu eedeeyay inuu ka gaabiyay howlgalka sidoo kalena uu bixiyay amarro ciidanka lagu gaamaaday shirqoolkana markaasi qayb uu ku leeyahay wasiirka difaaca ayaana waxaa la sheegay in markaasi uu diiday in uu la shaqeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka waana mid sahashay in baarlamaanka ay gudbiyaan dalabka ku aadan in si degdeg ah looga qaado ninkan xilka wasiirka difaaca Soomaaliya iyagoo hore ugu eedeeyay inuu yahay tiktoker aan u qalmin wasaaradda difaaca qaar ka mid ah baarlamaanka ayaa kulankan kii ka horeeyay waxay ku sheegeen in wasiirka uusan lahayn beernaxa uuna ka mid yahay dadka shirqoolada mar walba u dhiga ciidanka xoogga dalka ee dhibaatadu markaasi ay soo gaarto macluumaadka ayaana waxay intaa ku darayaan oo ay tibaaxayaan in wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac hadda uu wajahayo cadaadis xoogan oo kaga yimid dhanka baarlamaanka waxaana kulan degdeg ah hadda leh ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi si gaar ah arrintan uga arrinsanaya rabitaanka sida gaarka ah ee markaasi looga hadlayo ayaana waxa ay tahay arrintan ku aadan xilka qaadista iyo sida degdeg ah arrintan looga hadlayo falcelinta ka timid ee qaybta bulshada iyo sidoo kale tan madaxda ayaa waxa ay tahay mid weyn kadib markii wasiirka difaaca eedeynta loo jeediyay awid uu hadda ku weynayo xilkiisa ama kursiga uu ku fadhiyo ee wasaaradda difaaca Soomaaliya beeshiisa oo ku matalaya wasiirkan ayaana hadda u muuqda in qaar ka mid ah iyaga ay u jeedinayaan eedeen iyo dhaleeceyn xoogan diyaaradda dagaal oo hore loogu wareejiyay ayaa waxa ay hadda yihiin shaqo gab waxaana diyaaradaha dagaalka ee Turkiga Mareykanka iyo kuwa Soomaaliya soo iibsataba aysan waxba ka sameyn jiidaha hore ee dagaalka ay welina geysan duqeymo la rabay in markaasi ay ka geystaan goobaha shabaabku ay ku dhumaaleysanayaan qorshihii la dejiyay qayb ka mid a ayaa fashil ku soo idlaada waana midda shahashay in si degdeg ah ay kaga hadlaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanada oo si kulul uga hadla arrintan ayaa waxay sheegeen in hadda aan loo baahnayn in xilligan si gaar ah markaasi looga hadlo arrimahan ama markaasi loo bilaabo shirqool ciidamada la shirqoolayo way ka dhiidhiyeen waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan uu ka hadlo uuna soo farageliyo si degdegana uu tallaabo uga qaado maadaama ninkan lagu haysta hadda inuu yahay mid ka mid a dadka shirqoole askarti
dhowr kiis oo kala duwan ayaana lagu eedeeyay waxaana ka mid noqday kiiskii kulliyadda jaalasiyad oo hore loogu heystay wasiirka difaaca Soomaaliya kulankii hore ee u yeereen uu markaasi dhex maray buuq xoogan oo u dhaxeeyay isaga iyo sidoo kale guddiga oo markaasi baarlamaanku ay sheegeen in ay markaasi ka dhiidhinayaan arrintan waxaa hadda la mid ah kiiskan coos weyne oo ah mid weyn iyadoo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ka maqnaa kulanka qaarkood ay qoraallo ay soo qoreen ay ku eedeeyeen in uu markaasi wasiirkan uu ka mid noqonayo dadka dhibaatada ciidanka markasta oo ay ku dhacda ku fiirsada ama ku eegta coos weyne ciidankii lagu laayay ayaana waxay noqotay barmadow oo si gaar a markaasi looga sheekeeyay tacadiyana ku keentay ciidamadii dowladda ee shirqoolkaasi ku dhacay rabitaanka shacabka ayaana waxa uu ahaa in ciidanku ay guuleystaan mar walbana ay yihiin kuwa ugu horreeya hadafkoodana markaasi ay suurtogasha madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaana waxa uu bilaabay wadahadal u dhexeeya wasiirka difaaca iyo sidoo kale taliska xoogga dalka oo lagu dhexdhexaadinayay kadib markii difaacyo badan oo ciidanku ay joogeen ay ka baxeen waana midda mar walba sahlaysa in difaaca ay kaaga baxaan kooxda kaasoo horjeeda haddii adigu aad noqoto mid markaasi aan go-aan qaadan karin go-aan qaadashada ayaa ah waxa ugu weyn ee xilligan waxaase mar walba lagu eedeeyaa wasiirka difaaca Soomaaliya go-aanada qaar oo ay ku sheegeen xildhibaanada labada aqal in uu u qaatay danihiisa gaarka ah xildhibaanada ayaana soo jeediyey in si deg dega looga eriyo xilka maadaama isaga iyo taliyaha xoogga ay ku heshiin waayeen taliska ciidanka xoogga dalka qeybta markaasi wasaaradda hoos tagta wasiirka ayaana waxa uu si kulul markaasi oo cara leh uu ula hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka waana midda mar kale fududeynaysa in arrintan laga hadlo iyada oo guddoomiyaha gobolka banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo arrintan galay waana bilaabay hadda ay ku fashilmeen maxamed salaad iyo xubno kale ayaa lasoo wariyey inay isku dayeen in ay badbaadiyaan kursiga cabduqaadir maxamed nuur jaamac madaxaana furan oo ah wasiirka difaaca Soomaaliya kuna eedeysan hadda in uu qeyb ku leeyahay shirqoolkii iyo dhibaatadii ciidanka loo geystay taliyihii hore ciidanka xoogga dalka jeneraal odawaa yuusuf raaga ayaa waxa uu sheegay in cid walba oo dhibaato cid kale u geysata markeedu ay sugeyso in iyana markaasi dhibaatada ay soo gaarto taliyaha xoogga ayaana hadda wajahaya culays xooggan oo kaga imaanaya dhankiisa wasiirka difaaca Soomaaliya oo markan ay isku hayaan arrimo dhowra oo ay qeyb ka tahay arrinta ugu weyn ee ah midda markaasi shirqoolka ciidamadan iyo qaabku u dhacay iyadoo mar kale ay u muuqato arrintan in baaris xooggan lagu sameynayo dibna loo dhigi karo mashruucyo badan oo hadda la filayay in hore loo qabto ama markaasi qorshuhu ahaa in la qabto si fudud ayuu qorshuhu u ahaa in la qabto arrimahan waxaana dagaalkii la rabay in hore loo wado hadda uu yahay mid fashilan deegaano iyo degmooyin muhiim aha oo dhaca gobolka Galgaduud ayaana lasoo wariyay in ciidamadu ay dib kaga soo baxeen waana deegaano kale oo bar muhiima u ahaa dagaalka mar kalena waxay noqonaysaa in mugdi la gelin karo dagaalka iyo qaabku u socdo maadaama lasoo warinayo in dagaalka ay jiraan dad hagardaameynaya waxaana markastay u muuqataa arrintan mid suurtagal ah oo madaxdu ay markaasi raadinayaan cidda saxda ah ee ka dambeysa arrintan taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaana hadda waxa u muuqdaa mid si weyn uga dhiidhinaya arrintan waxaana taliyihii hore isaga kaga horreeyey ee jeneraal odawaa yuusuf raaga uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn khilaafkan soo kala dhexgalay dhinacyadan iyada oo uu markaasi badbaado u fidinayo taliyihii hore ciidanka ku markaasi xaniban oo ku go-doonsan magaalada ceelbuur ee gobolka Galgaduud halkaasi oo jihooyin kala duwan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay markaasi ka joogaan mas-uuliyiin kala duwan ayaana bilowday dhexdhexaadinta arrintan iyo in waanwaan la kala dhexdhigo xubnahan isaya walow aysan cadeen halka ay ku dambeyn doonto balse muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal wixii kusoo kordha warbixinta umuurtan hadda nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka iyagana si gaara ayaan kugu mahadcelineynaa.